kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo maqalka yaga iyo muuqaya guba idinka soo gaadhaya waa mar kale iyo barnaamijkeenii cusba ee hiil qaran codka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland hiil qaran waa taana cusub aan ugu tala galnay inaan idinku soo bandhigno xaqiiqada Soomaaliland leeyahay oo jamhuuriyad isku dayayo inuu caad ka saaro taaniina labaad ee todobaadkan waxaan idinku soo gudbin doonaa madaxda Soomaaliya oo adeegsanaysa biidii qaatayaal ay barbagaanto inuu soo dhiibto soo badanay baraha ay ku kala nool yihiin beenaha ay sheegaan iyo biilka ay qaataan ba barnaamijkan ayaad kaga boogan doonta kadib markii ay xurriyadii luntay dib ula soo noqdeen shacabkii waqooyi ee Soomaaliland dad badan ayaa aaminsanaa in hagaardamooyinkii iyo hawlihii Soomaaliya halkaas ku dhamaadeen hase yeeshee dagaalkii lagu kala calafka qaaday 19 sano socday kadib waxay siyaasiyiinta reer Soomaaliya u beddeleen mid dhinaca afka iyo propaganda-da oo marxalado kala duwan maraya 30 sanadood oo ay Soomaaliland jirtay maantana waxaynu ka hadlay doonaa lacaga Soomaaliya ay ku bixiso beena laga faafiyay Soomaaliland iyo sidii mushaakil kale loogu furi lahaa shacabkii ka soo toogay hagardaamadii shalay aan ku horeeyay dawladdi Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd tii soo bilowday barnaamijkan ee ugu magacdartay barnaamijka isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed waxay horantii muddexileedkeeda maalgelin uga heshay dalka Turkiga oo 7 milyan oo dollar sanadkiiba ku bixinaya barnaamijkaasi waxana madax ka ahaa wasiirki warfaafinta Maxamed Xayir Maare iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenadii kala dambeeyay Fuse Yusuf Haaji Aadan iyo Maxamed Umar Arte oo iyagu Soomaaliland inta ka khusaysa maamulayay dhicitaan dowladdi Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaatinka madaxweynaha xukunkiisa mushaakilka badani hadeeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay markala abuureen barnaamij kala iyaguna ugu magacdareen iscafis qaran ayna la kaashadeen dalka Qatar waxayna isku dareen labadii barnaamij oo bixiyeen barnaamijka isdhexgalka iyo iscafis qaran waxayna si toos ah u maamula waqtigan madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre oo ku adeeganaya shaqsiga ugu magacaaban ra'iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi Mahdi Maxamed Guuleed oo ayna ka dhigteen fuliyaha dabinada iyo shirqoolada Soomaaliland loo soo mareego shaqadiisuna taa intaas oo keliya Khadar oo hore looga eryay jaamacadda Hargeysa iyo Farmaajo gacanta ku dhigay kuna magacaabay xilka waraabowtaaga ah ee aan shaqayn una muuqda quursiga waxayna barnaamijkii ka dhigeen mid ay dagaal toosa kula galayaan dowladda Soomaaliland iskuna dayayaan inay kala qaybiyaan shacabka jamhuuriyadda isla markaasna cundfi iyo caadifad ku kala dhex dhigaan ummadda midowday ee reer Soomaaliland haddaba maxay ku kala duwanaayeen ama sida iyo barnaamijkan u kala maamuleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo koor intii aynan u gudagelin qaybaha ugu xiisaha badan ee barnaamijkeena dowladdi Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo isku dayaysay inay kala furfurto bulshada Soomaaliland haddana waxay ahayd mid aan muujinaynin xumaan gaar ah oo u qabto reer Soomaaliland kuna kooban midnimada ay had iyo habeenba ku riyoodaan se Farmaajo waqtigan jooga waxa uu si badheedha u muujiyay cadaawad iyo cilqabnimo uu hayo ummada reer Soomaaliland oo ku salaysan isirnacayb iyo aargudasho waana sababta reer Soomaaliland Farmaajo ugu yaqaanaan si aad barihii bilaawooda ahaa mucaaradka dalkaasina uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ugu eedeeyo Farmaajo nacayb iyo dagaal toos uu kula jiro Soomaaliland farqigaas ayaa ka u dhexeeya labadii madaxweyne ee kala dambeeyay ee dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya soo maray labada siyaasi afmiishaarnimada ku haysta Soomaaliya khalkhalka badan geliya dalkaasi dibna u lumiyay yididiiladii nabadeed ee shacabkaasi u soo iftay ee ay soo dhiseen madaxdii dalkaasi ee ku horeysay marka laga yimaado inay dagaal kula jiraan Soomaaliland oo barnaamijkooda isdhexgalka iyo iscafis qaran ay ugu yeedhaan isku dayayaan inay ku dhabar jabiyaan dalkeedna ka soo kow waxay isla barnaamijkaasi ku khiyaamayaan shacabkooda iyo dowladda ay madaxda u yihiin marka loo eego lacagaha ay kaga qaataan dowladaha Turkiga iyo Qatar ee malaayiinka doolar ah kuna diiwaan gashan inay ku bixiyaan barnaamij midnimo doona balse ayagu si toos ah u qaataan marka laga yimaado kota kuna doolar oo kaliya ahna taa ay siiyaan ashkhaas calooshoodu shaqaystayaal reer Soomaaliland
ayaan ha oo kiraysteen inay dalkooda ku waxyeelayaan isuguna jira kuwa ay ku sheegan siyaasiin saxil doona oo xiljacayl dirtii xamar u tagay dibaaqayna shaqooyin laga eriyay iyo xilal loo diiday kuwa ay ugu yeeran saxafiyiin se manfaac baadi goobaya oo mihnadoodii u xaraashay si ay shilimaad xamar uga helaan kadib markii warbaahinta Soomaaliland qaar kooday shaqo ka waayeen kuwa ay ku magacaabaan halabuur balse maal raadis iyo kuwa ay dhahan waa qoraayse magacadoona oo tira yar tamar yar tayan yar hadii laftirkooda waa siyaasiinta Soomaaliya lacag lagu siiyana suurtagal tahay inay iyagaba dib u maagaan markana aan eegno lacagaha ay siiyaan iyo ashqaasta ay ku shaqeeyaan labada dhagar qabe ee Muqdisho dhig baxa kuway iyaga oo ka duulaya qorshe xuma ay warkaan istaraatiijiyad siyaasadeed waxay sameeyeen lacag billaah ugu tala galeen inay ku biiliyaan dhalinyaro aan isbixin karin si ay jandayaashooda u dhexmarsadaan balse iyaga dhexdooda ayaa iskhiyaameeya tusaale ahaan ra'iisul wasaaraha iyo ku xigeenkiisu waxay u sheegeen farmaajo in lacag dhan $270,000 ku bixiyaan in ay kala qaybiyaan dhalinyarada Soomaaliland ku kiciyaan dawladooda isla markaasina ku hawlgeliyaan kumanaan dhalinyaro reer Soomaaliland ah iyagoo sii maraya ashqaas cayiman balse xataa shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ee kasoo jeeda Soomaaliland ayaa og warkaasi inuu been yahay oo marka aad la sheekaysato kaaga waramaya sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa isna sii qiyaamaya ra'iisul wasaarihiisa wuxuuna u sheegaa in gobol kasta oo Soomaaliland ay u joogaan 100 qof oo mid kasta wakiil uga siiyay 20 qof uuna ku filaysiyo $50,000 oo ah lacagta rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo ku xigeenkiisa isla og yihiin una qorsheeyeen inay u daadiyaan kuwa ay baahiyahooda ku guuraan beenaha soo dhan marka aynu ka nimaadno si aan xog badan uga ogaano arintaasi marka aanu tixraac ku sameynay shaacinayna inaanu soo bandhigi doono barnaamij la xidhiidha waxana la soo xidhiidhay dad badan oo iyagu noo sheegay inay arrimahaasi xog ka hayaan qaarkood la shidhiimi warar xaqiiqo u dhow cadeymo lagu kalsoonaan karo wata sida kuwa hore xamar u tagay haddana dib ugu soo noqday dalkoodii indhahoodana wax ku soo arkay dadka warbixintan aanu ka xiganayna waxa ka mid ah muwaadin reer Soomaaliland oo daraasad ballaaran ku sameeyay arrintaasi baaris badan iyo cadeymo badan oo uu ka diyaariyay inay sheegay inuu dhowaan dawladda la wadaagay aniganay la wadaagay sidoo kale waxa ka mid ah muwaadiniin reer Soomaaliland oo aan ka tanaasulin mowqifkooda iyo jiritaankooda Soomaalilandnimo haddana ku sugan xamarkana shaqeeya wasaaradaha Muqdisho iyo xarumaha dawladda ee looga arrimiya Soomaaliya oo si niyad samiya kaaga waramaya ashqaasta u timaada waxa la siiyay iyo waaqaca xamaryaala xaqiiqada dhabta ah ee aanu ogaanayna waxay noqotay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka aan shaqada cayiman lahayn ee dalkaasi Soomaaliya oo isagu waa shaqsiga hawshan gacanta ku haya waxa uu diiwaan gashan 18 qof oo reer Soomaaliland ah waxana ay siiyaan dhaqaale kala duwan oo isugu jira $250 ilaa $1,200 inta u dhaxaysa dadkaas ay dalkooda u adeegsadaan oo u badan dhalinyaro waxa inta ugu badan ay ku nooshahay magaalada Muqdisho oo ay joogto in ku dhow 100 qof oo ra'iisul wasaaraha ku xigeenku ku buuxiyay dhalinyaro shaqo raadis halkaasi u joogtay inay barnaamijkaas ugu magacownaadaan waxayna ka qayb galeen laba shir oo ay ugu yeedheen shirka dhalinyarada Soomaaliyeed oo 2017 iyo bishii December 2018 ka kala dhacay Muqdisho iyagoo laga dhigay inay Soomaaliland ka yimaadeen sidoo kale waxaa jira dhalinyaro loo kala diray dalalka Kenya, Qatar iyo Turkiga halkaas oo loogu diro lacago aan buurnayn oo nolol maalmoodkooda lagu qiyaasay si ay dalkooda u soo caayaan qorshaha cusub ee ugu dambeeyay hadda dejiyeen ayaa in dhalinyaro lagu khaldo fiisayaal Turkiga iyo wixii ay halkaasi kaga noolaan lahaayeen iyagana looga faa'iideysto inay soo barabogaan deegaan dalkoodii hooyo waxayna qaarkood dalkaasi ka soo faafiyaan beena ay ku raadinayaan lacago ay kaga sii tahriibaan dalkan qabow ee Yurub kaabiga ku haya waxa kale oo iyaguna jira dad lagu sheegay 18 qof oo Soomaaliland uga diwaan gashan bishiina la siiyo lacag isugu jira $300 ilaa $600 lana sheegay inay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa, Burca iyo Boorama waxana ka mid ah laba saxafi oo dhawaan Muqdisho tagay oo midna $500 loo soo qoray midna in $600 loo ballan qaaday bishii la ii sheegay waqtigana Hargeysa ku soo noqday iyaguna soo ballan qaaday in gudaha Soomaaliland ay ka soo qaban doonaan shaqooyin iyaga u daana oo toddobaadkii u dambeeyay oo isha ku hayayba u muuqday kuwa bilaabay hawlihii ay xamar ka soo ballan qaadeen dhalinyarada ugu badan ay diirada saaraan waa kuwa waqtiga badan geliya baraha bulshada saxafiyiinta dhalinyarada wax samaysa iyo kuwa wax qorqor ay u arkaan inay door muhiim ah ka ciyaari karaan kala qaybin lagu sameeyo da'yarta dalkan oo xogta badan ka haynin 18 qof ee la sheegay inay dalka joogaan ayaa ugu kala jira sida ay sheegtaan xisbiyada qaarkood bahda qalinka iyo warbaahinta waxayna halkaas kaga diwaan gashan yihiin inay doorka ugu wanaagsan ka ciyaaraan kicin dadweyne oo reer Soomaaliland lagu sameeyo iyagoo xidhan shaar xisbi mid saxaafadeed mid hal abuur ama quraannimo waana tan shaxda 18 qof ee Soomaaliya u diwaan gashan 46 qof oo dadkaas ka mid ahi waxay joogaan xamar
سيديد يوتبان قفو هرقيسا برعو يبور ما عيشيغين إن اي چوغان لابا كميدهين يهين صحافيين سقال قفو تركيغا في سيالا يغسو سارين او حقا صدقو سوغان لابا قفو كميدها تدبا قفو اي قدر وقت هورا ودرين بلساشن كميده اساقا تكتايو حد لابا داسي اي قدر كو هارين هشن تقفو برنامج كده برچمينتا سومالي اي قدر لان يرد اللوغي اساقا تكتاي اما ديبوغان نقضينا وحا كميده سعوفي سومالي لانو دشيو لايقانو سي وقتيغان برنامج كاس لعقادة شد اه كبحي مع الدين سلوغي بغلالك الدولار يو انكالي سي وحا لي عدهي وقتيغاني نانو كميده هاين كوبي سيدي تنك قف اي سومالي لعقتك قاطا وحانا دير افر قف او كيني يكا ديوان غشان وحا سي عدين لبقفوان يغل لي حقي چين ميشي چوغان بلسي لي عدهي اني چران لعقتا وغو بادن نقاطان كان مديهين كوا هاولها وغو بادن قبتا امدادك كودي ريگليه اني حمرتغانا كوبي سيديتان قفي ري سومالي لانباس حمر العقتا كسي سو دبرچبين تدل كودا تدباتان يلي حكم يدا وحا ليسو قد بيه مقعية دودا ديگاما داي كالاقوتين العقتا ايقاتان يقوبا هايكو كالنو ليهين او شح لغو سوموچي بلساسيان اي اموقان ان عدقارا لو چيدا ما برنامج كينن او انو دوني نو انو داد كيس كسو دوي يوهيل نو نغدو قران كين و انو سيفو غويني يغا او دانا كلا دوان او غالا ياري محاسي اما بلشدين كلا كل من تكوريا دباتو وحا تالا كاتيمي موادنين ري سومالي لانهي ايغو جديان ان وقت غانا انا شاعين مقعيدو دا بل سهايدها كشقل كالا الى الانتا قراني مدل وداغو وانا سببتانو قود مري هذا بس يا صدى لي أبك لا يديك سدان فرماش يا خير أي أو اكتيك عنك يهود فلسطين دول كذا كقب صدانا يهود أي أدك سيستراتيجية يا صدى ذويك جفاي ذي سنين فلسطيني تباهيها جار كعقب يسدي كوي دن يرتاح دل يرد يشق ذا يلعك تو بهني كوي أنا ركتيها دارين إيه وحي عنان كلي كفكر شري كوي العجن يهلان وحول بوس من شري ويك دكتين بساسين آخر كيد مشد حلي دل كودينا بربر كي جوميس جيل لما أنت وكشروه بذي ست أصل mida Soomaaliya ayaa waxay waqtigan diirada saartay dhalinyarada bilaa amalka ee aan shaqeyn kuwaan haysan dhaqaalaha iyo kuwa lacag la siiyo wax walba u sameyn kara xataa qoysaskooda ku waxyeelayn kara oo marka aad eegto kuwa la shaqeeyay qaar ka mid ah xataa reeruhoodii lama soo hadlaan oo waxay uga googoosteen sida ay Soomaaliland uga gooyeen iyaga waxay ugu yeedhaan hawl wadeena balse hay'adda NISA oo hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa dhawaan u aqoonsatay basaasiin u shaqeeya ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waxayna warqad ay soo saareen bilowgii sanadka oo saxaafadda soo gaadhay kaga codsadeen ra'iisul wasaaraha ku xigeenka inuu ku soo wareejiyo waxay ku sheegeen basaasiin Soomaaliland uga shaqeeya oo sheegeen in iyaga mas'uuliyadoodu tahay iyagoo u jeeda dhalinyaradaasi khilaafkaas oo cirka isku shareereey warbaahintana la isaga jawaabay waxa nisa muddo bilahaay u qabatay inuu hawshaas ku soo wareejiyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka balse waxa markii dambe dhameeyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo labada dhinacba u sheegay inay yihiin hawlo kala madax banaana koob iyo sideedka qof ee Soomaaliya oo diwaan gashan iyo toka kuna dollar ee u qoran hadii celcelis ahaan loo qaybiyo qofkiiba waxa ku soo hagaagaya $617 oo kaliya arintan xadinta badan ayaa waxay tahay nooca uu yahay damiirka qofka $600 dhaafsanaya dalkiisa dadkiisa kaga naabaal ka dhacaya nabad iyo nolosha xasiloonayd ee lagu soo barbaariyay walla waanay waxba u dhimi karin calooshooda shaqeystayaasha wada jirka iyo horumarka Soomaaliland walaa bulshada iyo daayarta Soomaaliland meel ay uga soo wada jeedaan farta ku fiiqaan dignaanay jala qosinin marka aad eegto sida midnimada la ay uga dareen ciliyaan dhuni qaatayaashu wax kasto ay ku soo baahiyaan baraha bulshada oo bulshada Soomaaliland aad ugu maagto si isku mid ah walla waan qof kasto muwaad reer Soomaaliland aanu jaleysan mid la dalaha oo cadawga u duleysan marka uu arko wuxuu sa ku niyad samaadaa isku day kasto oo dalkan lagu dayo inuu noqdo mid bulshada isku sii dhaweeya siina mideeya nacay iyo nacaybka cadawgana sii kordhiya hadii aan eegno habdhaqanka guud ee koob 80 kaas qofi waa tres ka qaadatay dhowrkooda $100 waqtina aan gelin wixii loo dirtay kuwa maalmaha bishu soo dhowdahay wax soo qorqora iyo kuwa si aanay uga go'in biil ku daqiiqad kasta iska soo qorqora wax lagu qoslo meelaha isku dayaan inay Soomaaliland ka soo weeraraan waxa kamid ah in xisbiyada dalka iyagoo ku kala abtirsanaya isku dayaan inay shacabka kala fogeeyaan
mar waxay u soo xidhan shaar reereed waxayna u kala abtiriyaan bulshada reer Soomaaliland waxay sameeyaan isku day kasto is leeyeen wad ku kala fogaan karta umada reer Soomaaliland iyagoo ku gabanaya dimuqraadiyadda aynu qaadana iyo xurriyadda hadalka ee dastuurkeenu damaanad qaaday hadaba su'aashu waa $10,000 ma lagu kala qaybin karaa Soomaaliland $10,000 ma kicin kartaa bulshada Soomaaliland si dhalinyarada ay baahiyahooda dhaqaale ka faa'iideystaan waligood ma baahnaan doonta soomaarun baahida kama bixi doonto jawaabtuna waxay noqonaysaa nin baahan baqtigu waa xalaal biilkiisana wuu qaadan bar uu ka helaba beentiisana wuu sheegi dal jirada ku taagan sida jamhuuriyadda oo kalena waligii wuu jiri cadawgiisuna wuu jabay